soo kordhin baan nidhi. Adduunyada marka dadku midiyaaga ka hadlayo ama dadka joornaalisyadii ihi ay wax soo tebinayaan ama wariyaashii ama dadka la yidhaaho taxliiliyayaasha la yidhaaho sida loo yaqaano, waxa weeyaan waa marka uu dad dhiig ku jiro oo waxa la soo tebiyo wax ka bedelayo ka falcelinayo marka ay jiraan, ayuu qofku fikirkiisa inuu cabiro si uu dadka dhiig ku jiro ay uga jawaab celiyaan. Laakiin hadda waxaad moodaaba inaan hadal uun aan maaragtay iyo inaan dhibta ka sheekayno iyo daranyada iyo silica mooyaane inaynan wax ficila iyo jawaab celin ayna jirin. Markaas sidaa darteed waxaan idhi dhagax, taabasho iyo tuujin waa isku mid baa layidhi. Dadka hees bay odhanaysa haddii loo calacala ma yaqaana cabasho ya hees waxay ahayd baa layidhi Maxamed Siyaad Barrelouge. Marka haddii la baryo, haddii la calacalo, haddii loo aamuso, haddii isagu wuxuu waxa kaliya ee maaragtay taliska Jabuuti ka dhisan uu ku caana maalay waa dibiga gowrac weysha ku quusato, waxa lala wixii kaa hor yimaado ha u nixin, ku jajabi cadaadi xidh karbaash ilma yar hooyo qof maaragtay bulshada samcad ku leh culumo haween, waxa weeyaan wax xaquuqaho u reebay taliska Jabuuti ku nool maaragtay ka dhisani ummadda ma jirto. Marka waxa weeyaan haddaan wax soo tabino de isaguna wax kuma qaadanaya, dadkii ka falcelinayna waxa weeyaan dhiig ku jirina ma jiraan, hadday jiraanna de waxa weeyaan iyaguna way tabar gabeen. Marka waaban aamusnaba afkiiba juuqba gabe. Markaad arkaysay mar waxaan ku gorgortamaynay Fuad ha la soo daayo, laakiin maanta ma waxaan idhahnaa ama islaanta la silcinayo iyo gabdhaha la laynayo iyo ha la daayaan idhahnaa? Maanta maxaan sheegnaa? Waxaan sheegnaba ma garanayn. Ma waxaan idhahnaa duqda Fuad dhashay ee hooyadii ah ee la silcinayo da'da joogto ee lagu tumanayo lagu cagajuglinayo ma taabaan u doodnaa maantana? Maleeg, ma waxaan idhahnaa duqda ha la iska daayo, Fuad hooyadii ha la daayo, Fuad hooyadii ha la daayo? Ma intaabaan haddana maanta idhahnaa? Waxaan idhahnaba ma garanayno qof dadkiisi qofkiisii la xidhay oo xaquuq la'aan iyo dembi la'aan lagu xidhay oo maaragtay awood loo sheegtay oo la silciyey oo la xidhay oo loo awood sheegto la fiyooleeyey waa fiyool. Marka wax aanad dembi aanad lahayn iyo wax aanad gelin lagugu soo akiseeyey lagugu xidho waa fiyool weeyaan, iyo cadaalad la'aan iyo taal la'aan isku kaa biirto. Dad la fiyooleeyey oo maaragtay la qasbay oo la xoogay oo la afduubay oo la xidhay oo dadkii dhalay iyo waalidadii aan dembi iyagu gelin na lagu daray, waxaan idhahnaa anagu ma garanayno uhinta iyo calaacalka iyo qaylada maaragtay kasoo yeedhaysa kulbo qoys reer Jabuuti ah inaan halkaa un la fadhiisano oon anaguna ka dhiganno mawduuc oon falanqayn ka bixinno maalin walba annaga waxba nooma soo kordhinayso. Ummadda reer Jabuuti waxaan baaq u diraynaa haddii la dhimanayna dhareerka la iska duwa naftiina badbaadiya, dhaqankiina iyo sharaftiina iyo cirdigiinana badbaadiya unbaan odhanaynaa. Anugu wax kale oon hadhay oon odhanayna Fuad hooyadii ha la daayay, yaanan la dilin oo la xidhin, maanta ma odhanayna haddana. Marka waxaan arkaynaa de inay maalinba qoys iyo maalinba gruub un ay cadaalad darradu ay la degayso inta kalena de waxa weyaan dib uga ku quusto un weyaan oo waxay leeyihiin sidaasaan inay galay habay leeyihiin. Marka labiyo afartan sano
oo horumar la'aan iyo dhibaato iyo jacsad iyo ay iskugu biireen. Dad baa mooday inaan naco qoyska talada hayo oo idhaaho qabiil buu nacaa. Maalintii dhaweydii lifekii ugu dambeeyey waxaan lahaa war haddii kuwa iyaga ka tirsan oo jufada ah oo wax qabanaya uun la helayo, kuwa kale ee kula loolamaya kursigan annagaa ka dhabi lahayn. Laakiin qofku hadduuna waxba kuu qabanayn, iyagiina isqabanayn, waxaad odhan waa waxa weeyaan dee waxaad odhanaysaa waa cadow, cadow lagu soo diray. Dad aan iyaguna isqabanayn, adna wax kuu qabanayn. War meeshan waan ku fashilanay 24 sano, 45 sano ayaan waddankaa yar biyo u la'nahay, daadka ka duwi la'nahay, gaadhsiin la'nahay, horumar maxaa la dhahaa caafimaad aan u la'nahay, nadaafad aan u la'nahay, koronto aan u la'nahay, aqoon aan wax kaga qabanno waan weynay. Dhaqaalaha waa la helaayo, amaah baa lagu qaataayo, caalamka la weydiistaayo, deyn baa lagu qaataayo, dhaqaalaha waa la helaa. Laakiin dhaqaaluhu wuxuu u baahan yahay aqoontii lagu maamulayay. Mar haddaanad aqoon la'aan isku raacdeen ood isku garab fadhiisateen ood isku taageerteen ood waddankaa yara intaa la eg halka malyuun ah xaafad, adduunyada waa xaafad bay ka tahay, 1 milyuun waa gobol, waa xaafad, magaalo yar ayaa ku nool. 1 milyuun nadaafad iyo nidaam iyo biyo iyo koronto iyo shaqo aanad u helayn, ood maxaa la dhahaa aad 24 sanana waqti aad haysateen, dadkii wax ka qaban lahaana aad u diideen. Marka waxa weeyaan adduunyada waa la isqabtaayo, waxaa la dhahaa dadku qof walba qof buu leeyahay, nin waalan waxaa la yidhi ninkiisa u fiyow. War meeshan waan ku fashilinay dadkii waxa weeyaan waan gaadhsiin weynay horumar, waddankii horumar waan gaadhsiin weynay, waxba waan ka qaban weynay, xal waan weynay, aqoon waan weynay, wax maaragtay nacaawiyo oo nadhaamo waan weynay. Waan ku fashilinay aan ummadda iskaga celinano isma odhanaysiin. Aqoon la'aanta iyo waxqabad la'aanta iyo dulliga iyo daranyada iyo silica iyo ohinta ayaa isku taageeraysiin. Marka nabad buu na gaadhsiiyey ayaa lagu faanaa Ismaaciil Cumar ama dowladda maxaa la dhahaa xukuumadda meesha ka dhisan. Nabaddu waxa weeyaan nabadda waxaa haya waa bulshada, waxay ka timaaddo waa bulshada. Hadday bulshadu ay qoriga wada qaadato ay kacdana nabad lama helayo, nabad 4 askari ma sugto. Marka waa nabaddii waxay dab ku shidayaan iyagu, nabaddaabay dab ku shidayaan, nabad ma hayaan. Marka waxaan leenahay halka maantani waxay soo geliyey calaacalka Fuaad hooyadii duqda waayeelka ah ee maaragtay intaasoo dhan qaylinaysay, wax dhegaysta weyday, wax u gurmada weyday, halkaa maaragtay uu askartu ay ku tumatay gabadhsii walaashii ahay lagu daray, wiilkii walaalkii ahaa lagu daray. Anigu waxaan ka hadlaya maanta halkan uu soo galay waa intaa. Marka ummadda reer Jabuuti kubsigaa unbaa maalinba qoys iyo faamiya haysto, ninkayna haysanna way usoo socotaa, ninkayna haysanna Allah yirxamo odaygii gobayo, Allah yirxamo hadalkii laga reebay, wuxuu yidhi war nagama xisbigana nagama saari karaan, idho waana naga saaray, xasaanadana nagama qaadi karaan, waana naga qaaday, wasiirnimadana nagama qaadi karaan, waana naga qaaday, dibitaanimadana nagama qaadi karaan, idho waa naga qaaday, nanama xidhi karaan, idho waana na xidhay, nama dili kara ha odhanina buu. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti hadalkaaba horyaalla. Waxa weeyaan cabsida iyo cagajuglaynta iyo xoogga lagu haysto haddaad isku eegtiin sidaa unbay nii dambayn qof walba. Waa nii soo ducaynaynaa, ducaad nagu leedihiin ilaahaynu dulliga iyo dhibaatada inaga dulqaado, inaad iniguna dadaashiina isku daya. Waxaa la yidhi qof aan shaqaysan shaah ma dhammo. Adduunyada wanaagga waxa sameeyo
qof itaal gabay oo aqoon lahayn oo iska jiifa sariir oo iska xanuunsan oo da' jooga oo aad jeceshihiin de jacaylku horumar ma sameeyo. Qofka aad jeceshihiin waxa weeye waa inuu lahaado xoog, waa inuu lahaado karti, waa inuu lahaado aqoon, waa inuu lahaado dad kaalkaaliye ah oo la shaqeeyo, waa inuu lahaado waxqabad iyo hawlkarnimo oo ka muuqato. Laakiin nin sariir iska yaallo oo xanuunsan oo maxaa la dhahaa aanan waxba qaban karin oo amarkiisu socon oo itaal iyo xoog midnahayn isagu oo da iyo u timid maaragtay xanuun ay soo wajaheen, dee waan jecel lahay oo waan madaxweynaha baan jecel lahay. Dee waxaad jeceshahay waxaad doonaysi bas waa inaad iswaafajisi. Horumar baad doonaysaa, kooraan raqiisaa doonaysaa, waxaad doonaysaa biyo nadiif ah oo macaan, waxaad doonaysaa waxbarasho tayo leh oo ilmahaagu uunan dibad u baahan, waxaad doonaysaa shaqo ilmahaagu markuu wax dhammeeyo ee waxbarashada dhammeeya uu galo, waxaad doonaysaa ilmahaaga in lagaa caawiyo sida uu u kori lahaa ee inta uu korayo waxbarashahan inaa waddan baad ku nooshahay lagaa caawiyo wixii xagga waxbarashada hadday tahay iyo xagga hadday tahay. Waxaad u baahan tahay caafimaad ilmahaagu haddii uu dhakhtar kaa galo ama adiguba aada bukooti aad maaragtay caafimaad hufan oo hagar la-aana caafimaadku maaragtay kan maaragtay qofkii la doonana irbadda lagu mudayo, qofkii la doonana dareyaba hawo dhintee halkaa iska daaya la odhanayo, qofkii la doonana la daweynayo maaha. Caafimaadku waa ku ka madax bannaan xukuumad iyo laysa maaragtay talis iyo dad ka madax bannaan weeyaan oo qof kasti uu iska daweyn karo. Laakiin maanta lama odhan karo Jabuuti caafimaad baa yaallo. Waxa weeyaan caafimaadkii waxaa iska haysta madaxweynihii ee waxbarashadii madaxweynihii baa haysta. Hadduu yidhaaho dibloomka siiyana waa lagu siin, hadduu yidhaaho u diida waa mucaaradna waa lagu diidi, caafimaadkuna hadduu daweey yidhaahna waa lagu daweyn, hadduu yidhaaho u diidana waa lagu diidi. Marka wixiiba haddii ay wax xukuumad gacanteeda ku wada jirta ay noqoto, dee meeshaasi meel xorriyadii ka jirta maaha, waa xiro militari. Xile militarina dee waxa weeyaan waxa kaliya ku furan waa inaad amar qaadati. Marka anagu ma soconno, amarkaana uma soconno, amar qaadashana waqtigan diyaar uma nihin. Ninkii amarka ku noolaanaya ee maaragtay ku hoos jirayna isagaa doortay shuwaasiigaa, ninkii iska ridayna dee waad arkaysiin waxa nagu socday iyo waxaa la yidhi isha Cali aragtay cibaaro ugu filan waxa ku dhacayo dadkaas, dadkii soo halgamay, halgamayaashii aadan roobla hortiina lagu dilay, odayadii waaweynaaba hortiina lagu wada laayay, wadiga arkaya maaragtay duqdii fuad dhashay oo cadaalad raadinaysa oona wax dambi a gelin baa hortiina lagu tumayaa, fuad ood arkayseen oo gaajo ka orday oo yidhi maaragtay isagoona siyaasad gelin, isagoona kursi ka hadal, isagoona ka hadal xukun, oo yidhi war waxaan aniga ilmahayguba kuma noolaanayno, ummaduna sidan kuma sii jiraysa yidhi baa la xidhay odarkaysiin. Marka waxa weeye ishii maxaa la yidhi Cali, isha Cali ninka arkay cibaado ugu filan, dee wax aad ku cimri qaadatiin iyo cibaara nin noqoto labiyo afartan saneed ujoo joogteen, qofka hadla sida loo dilo, qoysaska sida loo baabi'iyo, sida loo fasahaadiyo reeraha, sida loogu beera maaragtay fusuqa iyo kala furfurista iyo baabi'inta STS-ta dadka la yidhaaho wax weyn waa atelijos, waa atelijonska maaragtay waddanka, inay xagga dhaqaalaha, xagga securityga, xagga maaragtay siyaasadda inay jaan gooyaan bay hay. Laakiin waxay jaan gooyaan ma taqaanin, waxay jaan gooyaan inay qoysyada kala furfuraan, inay baabi'iyaan, inay dhaqan xumo isku keenaan, ay isku diraan, ay dadka ay baabi'iyaan, inay qabiilada sameeyeen, ay qabiilba qabiil ku direen, ayay sameeyeen halkay waddanka ka dhisi lahaayeen, wixii ku soo socdo dhaqaalihiisa, xagga uu ka leecsan yahay dhaqaalaha maaragtay mustaqbalka iyo ka jooga sida loo maarayn lahaa, musuqmaasuqa maxaa la dhahaa jiilasha cusub ee waddanka u dhalanayo, jiil caafimaad qaba oo maskax caafimaad qabta leh inay waddanka ay ku dhashaan, ay u kacaan, waddanka ay ka shaqayn lahaayeen. Laakiin waxay ka shaqeeyaan waa fusuq, qoysaska dhisan, reeraha, faamiyada, qabaa'ilada waddanka ku nool, waxaabay ka shaqeeyeen, ay kala furfureen ay awooddoodii iyo dhaqaalahoogii
ayuu adeegsadeen inuu qof buqof la hadal dadku kala shakiyaan midu loo midka kale adaa iigu xun adaa iigu jooga adaa iga xun adaa iga soo horjeeda adaa waxaa igii haysta inay waxaan u yidhaahin waxaan idhi war qolada hawiyaha la yidhaaho iyo ciisuhu maxay isku yihiin hawiyuhu waxaad arkaysaa iyagoo magaaladii xamar ay sidaa u qarxayso oo qarax atilijonskoogii odaygoogii uqaalkoogii wariyahoogii ganacsadahoogii siyaasigoogii iyagoo la laynayo oo maalin walba la qarxinayo ayay dadkii qaraxa ka dambeeyeyna sacabka u tumayaan ay soo dhaweynayaan ay hees waa loo heesaa un baleeg baleeg qaraxa uu Faysal Cali waraabe muhaamarada Faysal Cali waraabe iyo Soomaaliland laga maleego iyaa Muqdisho lagu baabi'iyaa uu Faysal Cali waraabe nin wax qarsada maaha afkiisuu ka yidhi annagaa ka dambeyna qaraxa Muqdisho ka dhaco annagaa ka dambeyna sidaa bayna ku jirayaan ilaa inta ayna aqoonsanayaan afkiisuu ka yidhahay marka waxa uu kolka la yidhaaho dawladdii sidaan u burburinay isaaqbaan na caawiyey oo isaaqbaan hawiyey isaaqbaas tigrasan waa sacabkay waa jubooniyana madaxay lulayaan marka waxa weeye meeshaada haddaanad ku nooleyn ciisuhu qolada la yidhaahina waa sidaasoo kale oo ciise iyo maaragtay maxayba waa loo qoslaa nin waalan iyagana waa la ammaanaa unuu dhaqaalahoogiyo la guranaya dhulkoogiyo la baabi'inaya dadkoogiyo la xasuuqaya miyiyo magaalo barakacin lagu jiro dhinacyada laga soo kiilay waxa weeyaan iyagu waxa weeye ammaan unbay ka helaan in la ammaanaa ugu filan oo intaasay ku seexdaan marka labada qolo anigu waxaan idhi xidid bay leeyihiin ee dib ha isku eegaan marka insha allah aad baan idiin salaamayaa maalin wacan oo wanaagsan hadal badan haan ma buuxsho inaan halkan dhibaato kaga sheekeyno oon muxuu yidhi iyo maxay tidhi iyo maxaa lagu sameeyey dhahnana waxalla waxay noo soo kordhinaysa ma jiro dad badan baa ka hadlo laakiin dhagoolaaba dhagala weyaan yaa wax ku qaadanaya yaa wax ka qabanaya yaa wax ka bedelaya imisay socon imisa ilaa imisa qarni bay socon waxa weeyaan waxay beerayaan waxay nagu sameeyeen iyo waxay ay ummadda badeen waan arkaynaa laakiin haddana maxay soo wadaan weeyaan iyagu waxay beereen iyo waxay nabadeen waa loo joogay waana la arkayaa inay maaragtay dibiga gowrac weysha ku quusato ninka siyaasiga ninka hadlo ninka waxgaradka intay gowracaan inay maaragtay agoontiisa ay si soo garab joojiyaan ay yidhaahiin waa kuwaas sidaas baan maaragtay uga adagnahay oy isku sawiraan ay wax yar u dhiibaan ay kaga hadalsiiyaan taa waa naqaanaa wax weeyaan intii nin ee maaragtay wadanka u ahayd ee waxtarka kolka la dilay ubadkoogii iyo haweenkoogii bay soo wada qaateen iskrib juujiyeen marka taas waan ognahay laakiin maxay soo wadaan haddana weeyaan 30 sano soo socdo jiir maxay soo wadaan iyagu waxayna badan aragnay maxay soo wadaan marka waxa weeyaan bal waxay soo wadaan haddana bandhiga laga hadlo ninkii hadal bitaal u hayo aad baan ii salaamayaa maalin wacan oo wanaagsan way niga raagnay hadal haan ma buuxshaan haddeeta ku soo gabagabeeyey ninkii wax qaban karay iyo ninkii wax bedeli karay ficil iyo action ha u bedelo marka intaasaan odhanayaa walaalkiin Miguel Mandela Jibuuti meel kasoo joogtiin dhibaatada socotana waxaa lay dhibaato hawli hor la qabtay leedahay dadka hortaga weydiin way nigu sii kordhi cid walbana way haysataa annagu xaquuq aan leenahay baan uga tanaasulay ummadda reer Jibuuti sababta waxa weeyaan inaan markaan dalxiis rabno aan iska tagno waddankii oon meeloo dalxiis tagaba maaha waa meel aad shuban iyo macaluul ugu dhimanaysid iyo maaragtay diyaarey laakiin bal dadkaad inaad indhaha ka soo qaadi oon dee ganacsiga aad dhinac ka buubti wad dhaqaalaha wixii aqoon iyo business iyo maaragtay xirfadaad Yurub ka qaadatay aad dadka aad maaragtay masaakiinta aad ku dul urursati ayaan u daynay annagu oo nidhi bal xaquuqda aan lahayn waxaan uga tanaasulaynaa inaan dadkayaga uga dhigno wacyigelin iyo dhiirigelin ficil ayaan halka wejigeyga usoo dhignay laakiin ayaa wax ku qaadanaya badi cidda wax ku qaadanaysi waayo marka ummadda reer Jibuuti waxaan leenahay isku tashada iniguna tashada Allah ina garab galo
وأني صوت سلام يا ولكن ميجي المندل جيبوتي وكان مالي وعنو ونكسن. السلام عليكم.